bismillaahir raxmaanir raxiim halkani waa sahan akademi hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha weli waxaynu ku gudi jirnaa casharadii imtixaanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay barnaamijka loo yaqaano google docs oo aan kasoo sheekeynay inuu yahay barnaamij markaa loogu talagalay in writingka ama qoraalka markaa loo isticmaalo waxaan kasoo sheekeynay in barnaamijka la yirahdo google docs-ka kamid ah waxyaabaha ay soo saarta shirkadda google inuu leeyahay faa'iidooyin badan oo ay kamid tahay in xogtiisii mar haddii aad qoranto aysan ahayn mid markaasi kaa lumayso sidoo kale inuu leeyahay mid si automatic ah markaa isku save gareeya waxaan kusoo qaadanay muuqaalkii koowaad ee kan ka horeeyey sida markaasi loo soo kiciyo iyo xog guud oo markaa ku saabsan barnaamijka loo yaqaano google docs muuqaalkanina waxaan kaga hadlaynaa qeybaha kale ee ka haray ayaan markaasi wax ka sheegi doonaa oo google docs-ka markaasi ka mid ah markan waxaan soo kicinaynaa barnaamijka qaabka loo soo kiciyana waanu naqaanaa oo saddex qaab ayaan soo sheegay oo markaasi loo soo kicinayo hadeertan waa soo kiciyey oo shaashadda ayuu markaasi ii saaran yahay waxaa ka muuqda qoraalka shaashadda waxaa ka muuqda qoraal oo markaasi cashirkii ugu dambeeyey markaa kusoo sameeyey kaasoo aan ku cadeynayay in barnaamijkan loo yaqaano google docs uu yahay barnaamij loogu talagalay in markaasi wax lagu qorto haddii markaasi aad eegto qeybtaas sare waxaad arki kartaa waa xilligii ugu dambeeyey ee edit lagu sameeyey hadeertan haddii aan dhahno control z ama control z waxuway wuxuu leeyahay last edit was wuxuu ahaa yani editkii u dambeeyey ama wax ka bedelkii ugu horeeyey wuxuu ahaa maxay sekimo ka hor ama laakiin qoraalka markaan soo furaynay waxa waaye maalmo ka hor oo kalwaaomarkaaswaxaad arki kartaa yani waxawaaye xilligii ugu dambeeyey ee la edit gareeyey ayaad halkaasi ka arki kartaa way marka haddii aan eegno screenka hadda inoo muuqda si guud ahaan haddii aan eegno qeybo badan ayuu markaasi isaga u leeyahay meeshaas oo kale waxaa la yihahdaa waa document title ayaa markaasi la yihahdaa document title yani meesha documentiga magaciisa uu kasoo muuqdo way tusaale hadeertan wuxuu soo qabtay magaca qoraalka tusaale waxaan leeyahay hadeertan sahan d o c testi ayaan leenahay hadeertan magaca waa kaasa uu ka bedelay soo marka meesha magacaas uu kasoo muuqdo waxaa markaasi lagu magacaba oo meeshaas ah title markaasi document title ayaa markaas la yihahdaa sawirkan meeshan ka muuqdane waxaa la yihahdaa document home screen ayaa markaa la yihahdaa sidoo kale qeybaha markaasi uu leeyahay waxa la yihahdo maxay qeybaha kale waxaa kamid ah midkan waa star y midkan haddii aan eegno waa move inaad dhaqaajiso midkane waa c document status xaalada documentiga markaasi arag way waxawaaye ayaga markaasi ayuu kuusoo muujiya haddii aan eegno qeybtan oo markaasi ah file edit view insert format tools addons ama addons iyo help dhammaantoodii waxay leeyihiin hal maga oo waxaa laysku dhahaa menu bar ayaa markaasi la yihahdaa menu barka marka qeybaha ka hooseeyane waxaa markaasi laysku dhahaa maxay magaca waxaa la siiyaa tool bar ayaa markaasi la siiyaa tool barka waxa waaye dushiisa sare marka aan eegno waxaa markaasi yaala waa safe status ayaa markaa la yihahdaa yani hadeertan laba daqiiqo ayaan mareyna waa two minutes ago ayaa edit lagu sameeyey way sida markaasi ka muuqataba waa automatic waayo waxa markaasi uu sameynayo sidoo kale haddii markaasi aad sii eegto meeshan waxa waaye waa comment ayuu markaasi qofka ka bixiya haddii markaa qofkaad u dirto meeshan waxawaaye waa share inaad la wadaagto documentigii adigoo markaa isticmaalaya gmail isticmaalaya qofkii in uu ku furto maxay qeyb markaasi ka tirsan d o c-ga markaasi ka tirsan oo markaa ka tirsan maxay google docs-ka ka tirsan haddii aan eegno qeybta dhexe kan oo kale mid walba magacu ku aadiya waa andoway yani waxawaye qoraalkii in dib loo soo celiyo kan waxawaaye rido waxawaaye qoraalkii in markaasi ando waxawaaye qoraalkii in dib loo soo celiyo rido waa qaabkii hore in markaasi loo sii celiyo haddii markaasi aan aadno qeybtani waxawaaye waa print way daabacaddii way
qaybtan waxa spelling ayuu markaasi saxaa, print format qaabka printerka uu ku soo muuqanayo ayuu markaasi saxaa, zoom yani soo dhaweynta waaye zoomka hadda 100% waaye, haddii 99% dhahno wuxuu noqonaa mid markaasi sii yaraada, ayuu markaasi noqonaa 100% ayaa markaasi ka dhiganaynaa. Waa qoraalka waaye, meeshan waa normal text waaye, waa stylka farta waaye, yani normal ahaan siday noqonayso waaweynka miya subtitle qaabkan maad u rabto, yani normal text marka la yiraahdo. Meeshana font waxa waaye fontiga ama farta aad isticmaalaysid waaye, yani qoraalkii inaad doorato ayaad wax badan ka bedeli kartaa. Meeshan waa size waaye, balance iyo minus aad ku samayn kartaa, bold, italic iyo underline ayuu markaasi leeyahay. Bold waa qoraalkii in laga dhigo butcher, in laga dhigo yani mid balaag ah oo bold in laga dhigo, waa naqaana bold oo kale haddii aan dhahno waa kaasa bold way. Waxa waaye qaybta loo yaqaan italic waa jifjif way, underline waxa waaye maxay hooska xariijin way. Sida daraaddeed marka qaabkan ayaa markaasi qaybtan markaasi lagu magacaaba. Sidoo kale waxaa kamid ah qaybtan highlighter, yani in ay highlight ku sameyso, la highlight gareeyo, la yani meeshii inaad doorato kadibna aad qaybtaasi highlight aad ka dhigto midabka aad doonto, iyo markaa u samayn kartaa. Marka qaybtaasi qalinka uu ka muuqdo waxa markaas la yiraahdaa highlighter ayaa markaasi lagu magacaaba, yani mid marka waxa waaye qayb tusaale muhiim ah oo kale ayaad highlight ku samayn kartaa. Haddii markaasi aan siiso anoo qaybtan waxa waaye insert link, inaad linki aad ku xiriiriso, sidoo kale comment inaad ku darto, insert image iyo kamid ah sawir inaad kusoo darto. Qaybahan markaasi saddexda ah, right waxa waaye dhanka midig inaad soo aadiso, tusaale qaybtan inaad soo aadiso, qaybtan waa center waaye bartanka inaad geyso, qaybtan waa left geeska inaad geyso. Haddeertan wuxuu yaallaa dhanka leftiga ayuu yaallaa, haddii dhexda aan rabno centerka ayaan taabanaynaa, haddii dhanka rightka aan rabnana dhankaasi ayaan taabanaynaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay justify, yani hagaaji waaye qoraalkii geesi ilaa geesi markaasi geeya waaye. Sidoo kale waxaa kamid ah line, in markaasi u sameeyo lineka, yani spacega u dhexeeya labadii markaasi ayaa markaasi loo adeegsadaa. Sidoo kale checklist ayaa markaasi loo samayn karaa, oo midkan oo kale ah checklist ayaa markaa la yiraahdaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay numbered, tiro ahaan yani tirooyin marka la rabo in la taxo oo kale, midkaas ayaa markaasi la isticmaala. Sidoo kale waxaa kamid ah decrease oo kale in la yareeyo, oo hawaaye sidoo kale increase ayaa markaasi kamid ah. Ugu dambeyntiina waa in cleaning format lagu sameeyo, yani waxa weye qoraalkii format wax badan laga bedelo. Editing mode ayaa kamid ah in qaabkii markaasi wax laga bedelo, siyaabo kale ama waxyaabo kale ayuu markaasi isaga u leeyahay. Falaartan hawaaye qaybtan markaasi oo title bark iyo menu barka ayay qarinaysaa ama ku muujinaysaa. Meesha marka waxa waaye waxaad awoodaa in aad comment aad ku darsato, oo waxa waaye comment inaad meeshii documentigii aad ku darto, haddeer saxan test iyo markaasi inaa muuqda marka waad ku dari kartaa waaye. Sidoo kale meeshan oo share-ka ah waxa waaye documentiga waxaad la wadaagi kartaa dad kale, ayaad markaasi la wadaagi kartaa oo siyaabo kala duwan adigoo markaasi adeegsanayo, qaabab kala duwan ayaad markaasi u adeegsan kartaa waaye. Haddii aan aadno tusaale qoraala meeshan noogu qoran, haddii markaasi aan rabno tusaale inaan Saciid iyo Yuusuf aan ka dhigno bold iyo italic iyo underline, bold italic iyo underline intuba waan markaasi dooranaynaa waaye, wuu noo dooran yahay. Farta oo kale haddii aan rabno inaan wax ka bedelno waaweyn ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale haddii aan rabno farta naqshad oo kale inaan doorano, meeshaas ayaan ka dooranaynaa. Waxa waaye normal textigeeda oo kale haddii waaweyn mid ziyaada ah oo kale haddii aan rabno inaan ka dhigno, yani documentigu waaye qaabkaas ayaan markaasi uga dhigaynaa. Haddeertan waxaad arkaysaa meeshan last editka ama xilligii u dambeeyey ee la edit gareeyey in few seconds ay yihiin, waana justify by documentiga oo labada geesba way markaasi wada jiraan. Haddii aan aadno fileka oo kale oo qaybta markaasi la yiraahdo menu barka markaasi lagu magacaabo, wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Fileka oo kale haddii aan aadno waxa uu ka kooban yahay qaybo badan oo tabs badan. Tabka koowaad waxa waa share, inaad la wadaagto. Qodobka labaad ama midka labaad waxa waye new, inaad wax abuurto document, inaad abuurto spreadsheet, presentation, form, drive, dhammaantoodii waan arki doonaa. Waxa waye open waa documenti furan, make a copy inaad documentiga aad copy-eyso, email in markaasi
aad u dirto documentigan download, inaad soo download gareyso qaabab kala duwan aad usoo download garayn kartaa. Yani download markaan lenahay documentigan ayaad ku samayn kartaa downloading oo waad soo dejin kartaa. Tusaale ahaan, haddii aan dhaho download, haddii aan dhaho, waxaan arkaa markaasi in uu soo degayo documentigii, uu soo degaa sahan doc testi oo kale document ahaan iyo markaa usoo degaa, wuxuuna kusoo degaa kombiyuutarka iyo markaasi kusoo degaa. Soo marka haddii markaasi aan okay aan dhaho, aan soo dejiyo documentigii, wuxuu markaa usoo muuqanaa hab markaasi kombiyuutarka caadi uu kusoo muuqanaa without internet ayuu ku shaqeynaa, oo wuxuu isticmaalaa maxay Microsoft Office-ka adiga kuugu jira. Haddeertan qoraalkan asal ahaan waxaan kasoo diyaariyey maxay waxa loo yaqaano Google Docs, ama laakiin meeshan ayaan markaasi ama waan soo dejiyey. Haddii aan ku noqdo oo qeybaha kale, haddii aan ku noqdo fileka, waxaan maraynaa download, yani waxa way qaab kala duwan aan soo dejin kartaa. PDF ayaan ka dhigi kartaa, version history oo kale version kale isticmaalaya way, rename magaca in laga bedelo waa qaybtaas documentiga magacaysa way, move in meesha laga qaado, at shortcut drive isagoo kooban drive clicky, move to trash in qashi qubka lagu daro, document details ayaa kamid ah, language qad la isticmaalaya, publish in lagu publish gareeyo oo lagu daabaco to web. So marka file menu iyo marka la yiraahdo editka oo kale waxaa kamid ah undo iyo redo iyo cut iyo copy paste iyo sidoo kale pass without formatting, ayadoo aan format lagu sameynin, aan waxba laga bedelin, in markaasi la pasting gareeyo. Delete iyo kamid ah select all, dhammaan dooro way, haddeertan waa uu noo dooran yahay. Editka ayaa markaasi laga hela way. Find and replace waxa way inaad wax ka bedesho qoraalkii. Tusaale anigoo intaas keliya ku calaamadeyna anigoo waxaas igu bedel oo kale. Marka midkan waxaa la isticmaalaa inta badan marka qoraal badan oo kale. Tusaale waxaad haddii aad rabto tusaale Saciid dokumenti uu ku jiro, tusaale dhowr magac ama dhowr Saciid uu ku jiro ayaad rabtaa tusaale inaad bedesho, meesha magaca sare ayaad markaasi qoreysaa, find waxaad raadinaysa oo Saciid ah waxaad ku bedelaysaa tusaale Mohamed. Marka documentigii wuxuu noqonaa replace all, ayaan leenahay documentigii meeshii Saciid ahayd waxaa lagu bedelaa maxay Maxamed lagu bedelaa. Soo marka barnaamijkana waxaa la isticmaalaa replace-ka oo kale waxaa la isticmaalaa marka documentiyo oo marka documenti badan magac markaasi hal magac oo badan uu ku jiro magacaas la rabo in markaasi wax laga bedelo. View oo kale qaabku uu muuqanayo way, ruler-ka in lasoo muujiyo, haddeertan mastarada way muuqataa. Haddeertan si aan u qareno ayada ama aan usoo muujino ayada ayaan tegeynaa, way soo muuqataa. Haddeertan mastarada haddii markaasi aad eegto view, haddii aan sii socono print layout oo kale printerka print layout qeybahan way, qeybo kale markaasi lay insert oo kale in wax lagu daro, image oo kale kamid ah in computer laga soo upload gareeyo. Haddii markaasi aan kasoo upload gareyno sabir oo kale, haddii aan soo gelino tusaale waxaan rabnaa inaan halkan soo gelino sabir oo kale aan rabnaa, waxaan leenahay insert ayaan leenahay, kadibna image ayaan dooranaynaa, kadibna upload to computer oo kale ayaan leeyahay, kadibna waxaan meeshan ayaa markaasi ka dooranaa waxa waaye loogada saxan oo kale ayaa markaasi soo gelinaa. Soo marka meeshii waxaa soo galay loogadii saxan ayaa markaas soo gashay, waxa waaye waxaad samayn kartaa markaasi sizekeeda ayaad markaasi yarayn kartaa, adiga ayaa markaasi ku quseysaa. Haddeertan ujeedkayga wuxuu yahay inaan loogo soo gelin karo documentiga. Marka qaababkaas kala duwan ayaa markaasi loo isticmaala image option, yani qaababka sabirku u noqonayo, sizekiisa ayaad wax ka bedeli kartaa, text wrapping, recolor colorkeedii ama colorka sawirkaas ayaad wax ka bedeli kartaa, dhinacyadana waad geyn kartaa adigoo isticmaalaya maxay dhinac waxa waaye balaaraha ama kuwa loo yaqaan maxay qeybaha kala duwan ee isaga uu leeyahay oo dhexda geeska midig geeska bidix ayaad markaasi geyn kartaa. Sidoo kale waxa waaye waxyaabo kale ayaa markaa lasoo gelin karaa, yani URL ahaan ayaa laga soo gelin karaa, ama camera toos ayaadba isaga qaadi kartaa. Draving sidoo kale wax baad ku sabiri kartaa, yani waxa waaye adigoo markaa isticmaalaya draving inaad ku sameyso wax baad sabiraysaa adiga, yani adiga waxaad samaysid ayaad markaasi soo gelinaysaa way. Kadibna waxaan leenahay markaasi safe oo kale ayaad leedahay enclose, kadibna toos ayuu markaasi usoo galaa wixii draving aad ku samaysay. Inserti chart oo kale saxo ayaad markaas soo gelin kartaa, horizontal line ee falaar jiif ah ayaad markaasi soo gelin kartaa way, oo hadda midan oo kale ayaa horizontal line marka lagu magacaaba.
فلر مركاسي جيف أهواي أوكي فورمات أو كله واحد لقي بدله باراجراف كقرالك لما أنتي سي واحد لقي بدله تولز أجابي هذا كله ولي ديشنري مركاسي سقول لي أديس أن يعني واحد جاب كله يسال زيادة كو أحسد أو كله هل بيا كم تاع دوكيمنت كا ترين أيات كهدي كارتا أو جوجل ديكس كان مركاسي لحريرة يا واحد جاب كله أو مركاسي يسال كوساب سال وحن في العمر كان عشر كان واحد بدل لقي فهمي موقال كان أنت إنه كسو جاب جابيني نعم موقال كان أنت إنه كل بدونا موقال كان موقال كحجنا وحن إدين كجت جنا سدينا بدينه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.